hore ilaahay waa mahadle markii xigtana labaatankii bishii labaad 2021 goore saacad ahayd 8:49 b m waxaa jirtay dhacdo ka dhacday saldhigga buliiska maxamuud haybe taasoo dhex martay ciidanka buliiska saldhigga iyo gabadh la yidhaahdo ooda garays iyo hooyadeed iyadoo social media ama baraha bulshada si xaqiiqada ka fog loogu buunbuuliyey ayaamahan aynu soo dhaafnay. Haddaba waxaanu bulshada u iftiiminaynaa xaqiiqada dhabta ah sida ay wax u dhaceen iyo sidii loo dhameeyey. 2021 abaaro 8:49 gabadh la yidhaahdo hooda garays iyo hooyadeed Suleyxa Cabdulaahi gaari suusuka ah oo ay wateen ayaa si xoog ah ku soo galay saldhigga buliiska maxamuud haybe goor gabadh ku dhacay. Kala joogsan waayey askarigii waardiyanka ahaa oo qori ku hayay wasiibuleeg askarigii xabad kumu ridin. Markii ay istaagtay kadib askarigii wuxuu ku yidhi dib u qaad gaadhiga oo baarki ka dhig, iyadoo ka dhagaadeegtay inay gaadhigii dhigto baarkinkii uu askarigu u cayimay. Kadibna goobtii kaga degtay baawarkii xaggii saldhiggana u dhaqaaqday. Askarigii ayaa soo qabtay shalmada kuna yidhi gaadhiga gal oo dib u qaad. Kadibna askarigii ayay dhirbaaxo u dadajisay. Askarigii ay dhirbaaxday isagoon farsaarin ayaa waxaa la hadashay gabadh askariyad ah oo waalidaha ka mid ahayd, iyadiina way la dagaalantay, dhaawacna way gaarsiisay. Fildibiyeedkaasi siduu dhacay oo kooban waa sidan: No. 1 si maqiiqan ayay waalidihii saldhigga u soo gashay iyadoo gaadhigii wadata. No. 2 dib markii u qaad lagu yidhi way diiday gaadhigiina way ka degtay xaggii saldhiggana way u dhaqaaqday. No. 3 askarigii waalidihii ahaa ee gaarka dib u qaad ku yidhina way dhirbaaxday. No. 4 askariyadii ka qabo istriina way la dagaalantay wayna dhaawacday. Halkaa markay marayso hooyadee dagaalka ayay ka qayb qaadatay askarigii kalena waa la dhaawacay. Intii ay dagaalkan ku jireen ayay xagtimaha soo gaareen hooda garays, sababtaas ayaana keentay in la xiro. Xariga kadib waxaa ciidanka buliiska u yimid odayaasheedii oo uu ka mid yahay aqalkeedii. Waxay ka garaabeen salkii khaladka ahaa ee ciidanka buliiska lagula kacay, haaligelinna way ka bixiyeen wixii meesha ka dhacay. Waxaanay codsadeen in loo sii daayo eedaysanayaasha, waxaanay ballan qaadeen in aanay wax dambe oo khaldaad ah ku samayn doonin ciidanka buliiska, taasoo ku cad nootaayada sharciga ah ee xabkan aan idinka tusiyo iyaga oo miyirkooda iyo maankoodaba qaba ayay hooyada iyo hooyadeedba saxeexeen nootaayada sharciga ah oo ah oo lagu sii daayay iyo odayadoodii iyo cadunkoodii iyo waxgaradkoodiiba. Waxaa nasiib darro ah in Ceebeyn iyo Sumcad Idris loo geliyo baraha bulshada ciidanka buliiska iyadoo aan ciidanka buliiska waxba laga weydiinin ilaa hadda, oo xafiiskii uu taliska ciidanka buliiska sugayay cabashada xitaa ma ayna imanin oo aan la iman xitaa ilaa iminka. Halkaas waxaa ka cad in ujeeddada laga leeyahay ay tahay in ciidanka buliiska iyo bulshada olaad la isku geliyo cid kastaaba dabada ha ka riixaysay. Haddaba laga bilaabo maanta, cidna ka yeelimayno aflagaado, Ceebeyn, kutubasho sharci iyo kala dilista buliiska iyo bulshada ay dadka qaar caadaysteen shaqada ka dhigteen waxaanan isla taagi doonaa sharciga iyo cadaaladda haddii Ilaahay yiraahdo.
arintan hooda garaysa iyo hooyadeedna garsoorka iyo cadaaladda ayaana horgeyn doonaa haddii ilaahay yidhaahdo.